sidaynu hore u sheegnay, dadka kaluun bay kala mid yihiin in cuntadan laga sameeyey firidii siday u dhan tahay buniga ama madowga noqotay, caafimaadka dadka oo dhan bay u fiican tahay, dadka sonkorta qaba oo kaliya ma, dadka oo dhan bay u fiican tahay. عشان نحل رمضان إلهي سبحانه وتعالى هنقع ولا صومك إيه الصلاة بقى إن رمضان تو ما دام ساعة بدنا يدك صومنا أنا يعني روح أنت عيلة هي عبد الرحمن وين تسفي عنه هل در أدوغا هذا الشر أنتوين كأوناك سن قفك صومري إنو عنو أما هكو سطورتو أما هكو أفرا أما هكو سلو aynu ku bilowno malaha afurka. Kolay mar kasta waxaynu ku duuleynaa cunto saxa leh, qofkana gaajada bay ka qabanaysa, caafimaadkiisi kale calool istaagna ku keeni, laab jeexna aan ku keeni, halkaasaynu bal ka abaareynaa. Afurka oo kale waxaa fiican qofku inuu wax yar ku afuro. Kolay timirta waa la ammaanay, diintuna way noo sheegtay, nabiguna way noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Timirtu way fiican tahay in lagu afurto ama lagu bilaabo. Timirta horta energy bay leedahay, macdano kalena way ku jiraan. Waxay leedahay wax la yidhaaha fiberna way leedahay, oo ah qayb carbohydrate ah oo u fiican jirka oons markaaba sonkorta kicinaya. Oo waxa loo jeedaa karbohaydraatkan, imika daqiiqda cad oo kale haddii la cuno markiiba sonkorta dhiigga ku jirta cirkiga gelaysa. Inkastoo dadka macaanka qaba timirta looga digay inaanay ka badsan 1 ilaa 3 mid si aanu dhiiggooda ugu keen. Timirta markaad cunto biyana aad cabto, shurbad baa fiican inaad wax ama maraq ama shurbad inaad wax fudud. Kolay Soomaali bayno, sambuuse diin bayno, iyo quraac diin bayno. Laakiin taladu waxay tahay in la yaraysto, oo wixii inta 10 miro sambuuse ah la cunaa iyo 10 miro quraac ah ma fiicna. Kolay waxaana u fiicneyn ii horta way nagi soo sheegna waa karbohaydraatka. Energy bay wixii noqonayaan, energy markay noqdaa wixii waa daqiiq, waxay noqonayaan markaa inay calool istaag kuu keenaan, dibiraad inay kuu keenaan. Markaa qofku waxa u fiican wax yaroo fudud inuu ku afurto, uu salaadiisa maqrib iska tukado, kadibna uu iska casheeyo. Cashadiiba haddana aynu gelaynaa, cashadii maxaynu cuni karnaa? Cashadii waxaynu cuni karnaa karbohaydraatka aan markiiba dhiigga kicinaynin. Whole grain bay malaha English kura, full corn bay dhaan Swedishku. Waxa weeyaan waxa laga sameeyey firidii. Firidii waxaan u jeedaa qamadidii, galleydii, hadhuudhkii, oo siduu midhihii sida u dhan yihiin oo dhan baa laysku wada ridqay. Markaa waxay noqotay wixii daqiiqdii laga sameeyey waxay noqotay ama shaygii laga sameeyey madow buu noqday ama bunni buu noqday. Marka waxaan u jeedaa cuntada buniga ah in la cuno. Oo tusaale ahaan daqiiqda haddii wax lagu samaysanayo, daqiiqda buniga lagu samaysto, baasta buniga jirta, bariiska laftigiisa qayb noocaas ah waa jira isaguna, inkasta uu kariskiisu waqti qaata haddana waa uu fiican yahay. Cuntooyinkaas markaa waxay samaynayaan markiiba jidkii ma kicinayaan dhiiggii, oo qofkii intuu markiiba dhiigga raaco shaygii uu haddana isla markiiba gaajoonaya maaha. Mudday markaa jidhku ay ku qaadanaysaa inuu dheefshiido, muddadaasi waxay ku sahlaysaa inaan hore u gaajoonin. Markaana hore waxa kale kuwaasi ku samaynayaan waxaa ku jira fiber badan oo ah qaybta karbohaydraatka ah oo aan inta badan isagu ridqin, mindhicirku toos u gelaya fiberkaasi. Mindhicirka markaa muddo uu ku jirayaa, mindhicirka inta uu ku jirayo mindhicirka shaqo qabanaya wuxuu isku dayaa inuu wixii dheefshiido. Shaqada mindhicirta ee joogtada u socota waxay ku u fiican tahay jirka, calooshu kuma istaagisa markaa.
gaajo badanna dareemi maysido, waatan de weli waxba ku jira caloosh. Marka qofkan sooman waxa u fiican waxaas caloosha muddo ku jiraya ee aan keenaynin calool istaag ee aan laabjeex keenaynin ayaa u fiican. Taas waa qaybtii energy-ga. Carbohydrate-ku inta badan waa energy. Protein-kii baynu isagana cashada qayb ka siinaynaa. Hilibka cas waa inaga nidhi ha laga taxadiro. Waxaad helaysaa kalluunkii iyo digaaggii ayaa halkan kugu yaalla oo cuni karto. Waxa kale ood cuni kartaa digirtaas oo brotiina, fasuuliyaha helaysa oo brotiina, kuwaasaad ku bedeli karta. Hilibkan casna odhan ma inadde ha laga wada tagay kolley waan isnaqaana hilib deyn weyne in yaroo inagu filan una aynu cunno. Dufankii baynu haddana gelaynaa. Dufanka isagu mar walba waxa wanaagsan dufanka marka uu shayga dufankii maxaa la yidhahda heerkulkan guriga room temperature waxaana yidhaahdaan room temperature-ka aanu fadhiisanaynin ayaa fiican. Kuwaas waa kuwe waa saliidaha. Saliiduhu dee markaa halkaa dhigta ma fadhiisanayo. Laakiin dufanku hadduu subag yahay ama maxaa la yidhaahdaa burcad yahay ama wax kale yahay u fadhiisanaya, marka kaasaa khatara. Kaa fadhiisanaya adag ayaa khatara. Laakiin saliidaha way fiican yihiin wax lagu karsado. Waliba saliidda saytuun, inagu saytuun wax kale inu naqaana, laakiin saliid saytuunku waxa weyn olive olia ama waxaan la yidhaahdo dee inaga laftigeenu saliid saytuun baynu odhan jirnay, laakiin midhihiina saytuunka midho kale inu naqaana. Saliidda saytuunka waa saliidaha ugu fiican in la isticmaalo. Marka halkaa markaynu marayno waxaynu gudbaynaa suxuurta. Suxuurta iyadu waa inaad sidii quraacda ula dhaqan tahay, oo iyaduna waa in waxa fiican in boorashka ama mishaalida waxaan la yidhaahdo la cuno. Waliba boorashka aad baa loo ammaanay, jirkana ugu fiican yahay, nafaqooyin buu leeyahay, caloosha xitaa kuma istaagayso. Caanahan ama ciirtan ugu darsanayana iyada laftigeedu ugu fiican tahay jirkiiyo haniida waxaa laga helayaa kalsiyamkii waa laga helayaa. Haraadka laftigiisa wuu ka hortegayaa caanahan iyo ilan waxaa ku sugaya maalin dhan oo soonay. Marka suxuurtana waxyaabaha ama bisha mashaarida ama boorashka jilicsan in la cuno weye isaga, oon wax culus la cunin. Cabitaanka sharaabadan horta aynu sokorta ku darayno aynu iska daynina. Biyo waxa ugu wanaagsan la cabo waa biyo. Haddii sharaab laga maarmi waayo kan la ridqa ee naysharka in la ridqado oo sonkortana lagu yareeyo haddii sonkor lagu daray, laakiin kan lasoo iibsanaya ee dukaanada yaal inta badan sokorta ku badan, marka in laga taxadiro. aad iyo aad aad iyo aad arrinta cabitaankana si fiican baad uga hadashay. Waxaad ka warantahay sonkorta, dadkeenu aad bay sonkorta u isticmaalaan, marka ama shaah lagu karsado ama cabitaan ha lagu darsado, bal sonkorta haddii aan laga maarmay sidee qofku isticmaali karaa? Dadka aan aad uga maarmi karin wallaahi sonkortu iyo milixduba labadaba khatar bay leeyihiin oo aad baa looga digaa, gaar ahaan qofka sonkorta leh inuu shay aad u sonkor leh inuu isticmaalo maaha. Qolooyinkan galbeedkeenu la joogno kolle waxay sameeyeen waxyaabo kale oo sonkorta u dhigma oo wax lagu daso dadka macaanka qaba oo kale ay ugu talagaleen oo la iibsan karo oo lagu darsan karo. Marka haddii macaanu qofku doonayo, waxa fiican inuu kuwa isticmaalo. Haddii kale waa la bartaaye, haba iska daayoba sonkor badigeedaba ha iska daayo. Dadka macaanka qaba dabcan waad ka hadashay, dadka wey la cunta uun, marka sonkortiina dabcan wadiga sheegay, miyay jirtaa cuntooyin
halis ku ah dadka macaanka qaba ee rabadaanta soo imi kara haddii ay cunaan. kolay waxa looga digayaa laba shay, inaanu cuntadii isku badinoono xad-dhaaf u cunin qofkaasi, iyo inaanu cuntooyinkan karbohaydraatkan sida fudud dhiigga u raacay daqiiqda ka mid daqiiqda cad daqiiq markaan u jeeda de waxaan u jeedaa wixii laga sameeyeyna uu soo hosgeliyay, kuwaasun inaanu baxsanin kitaab isticmaalay waxyaabahaasa looga dilaa, iyo sonkorta sideeda adi ama sharaab ku darso ama shaah ku darso waa looga digaya. Sidaynu hore u sheegnay, dadka kaleun bay kala mid yihiin in cuntadan laga sameeyey firidii siday u dhan tahay buniga ama madowga noqotay, caafimaadka dadka oo dhan bay u fiicantay, dadka sonkorta qaba kaliya, dadka oo dhan bay u fiicantay.